xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta doodada ka yeeshay xeerka shaqaalaha oo la hor keenay golahaasi kalfadhigan oo ah kiishan 40-aad golahaasi ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax xildhibaanada ayaa waxay soo jeedeen xeerkaasi shaqaalaha lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis xeerkan magaciisana laga dhigo xeerka kaabista iyo wax ka bedelka xeerka hore ee shaqaalaha dawladda ee aanu noqon xeer cusub oo xeerkii hore dhinac walba waayo nidaamkii xeer dejinta oo dhan uu ka odhimanaya waa qodobkii 78 ilaa 79 uu isaguna ka horimanaya xeer xeerka dhinac eriyey haddii xeer hore jiray haddii wax dambe wax laga bedelayo isagu baa lagu sameeya wax ka bedel lagu sameeyaa haddaan meel aan xeer hore lahayn baa xeer cusub la magacaabaa totali sidaasuu xeerkan uga hodhimanayaa dastuurka iyo xeerarkii hore jiray waxaan soo jeedinayaa laba wax in lagu daro ka reebista laga reebiyo shaqaalaha kale ee ayn isla garanay labada gole in lagu daro baanka dhexe iyo hay-adda hantidhowrka qodobka labaadaan soo jeedinaynaa waxa weeye labadaa marka lagu daro in sidiisa lagu ansixiyo xeerkan waxaa guxigo ay qoladii guddiduna soo jeedisay waxaa ka mid ahaa hay-ad qaabdhisan hay-ad shaqaala meesha laga saaro yacnii hay-ad shaqaala laga hadlaya burbura baan soo dhex geliyay bogos dowladnimaad ilaa xalaatanaad qaabdhisankii hay-ad shaqaalaha nifaaqa mida tacallaqa xagga isbedela ama mid gaara mataqaanaa dee xeer gaara ha noqoto qaabdhisankii mid kale waxaan cadday meel ku cadday awood badan bay ku leedahay shaqaalaha hay-adda waana hay-ad halkaa ka dhisan wasaaradii iyo shaqaaliga waxa weeye meelaheeda joogaan sidee bay ku ogaanaysaa shaqaalaha fiicnaada kama taqaanaa xumaada ma waxay wasaarad kasii hay-adsan ma waxay ku yeelaysaa xadiiska ku yeelaysa haddii rabo inay ka warrato shaqaalaha danahooda iyo dhibtooda waa inay xadiis kasta ku yeelataa xadiiska shaqaalaha oo u riboortana iyada laakiin hay-adaha ay si joogtaa dadkii maamulaysa noloshoodii iyo mustaqbalkoodii ama shirkeedii sidaa cadar u dihaa dad badan bay shirkeedii hay-adda shaqaalaha dara marka waxa weeye waa inay dee xal la keenoo la yidhahdaa xafiiska shaqaalaha ee hay-adda waxbarashada xafiiska shaqaalaha ee oo xafiiskaas u riboort garaynaya markaa ee hay-adda shaqaalaha waxaa ka baqan qofka shaqadiisa si wanaagsan u qabtaa ka dooditaanka xeerka shaqaalaha ayaa waxaa loo ballamay in maalinta berriya halkaasi ka sii socon doono. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.